أجلته وبلغ دليل في جمهور الحينتا وقتي وما فهنا مركا كورم إلا سجوا كرية مناسبة لهم يمكن روح يتعين لقد يستخدم بلها مرشحينتا دان تراد المركا قدوم كأي أسوأ فريسين دورنا أخذ بده بانا بلعبان دونا وعقل عبسي أنت أخذ بده هاي سعلان أفضل با Bye.
jeedinta musharaxiinta u taagan jilka guddoomiyaha golaha shacabka haddaad soo ogolaatid waxaan ku furnaynaa aayadaha qur-aan kariim sheekh shaacir
maalintii uu horeysay waxaanu hadalka aanu diwaagelina shan musharax oo maanta hadlaysa waxaan ugu talagalnay in musharaxi diyaar ah ama labadii musharax oo diyaar ah oo bilan ku qoran oo rabo maanta inay hadlaan oo ah number lix iyo number toddobo inay ku soo biiri karaan si ay berri noogu fududaatay afar ama shan u noqdaan dad gaaraya. Waxaa naga codsada oo yidhi diyaaraan ahay xildhibaan doctor oo yidhi waxaan diyaar u ahay intaan berri hadlahaa inaan xildhibaanada shanta ah inaan maanta ku biiro oon hadlo saa naga codsaday waana ka aqbalnay. Saa darteed maanta waxaa hadli doona lix berrina waxaa hadli doona shantii kale ku arkay haddii ilaa ilaado waana siday usoo kaloreeyeen arifetica lama ahaan waa siday registrationka noogu yimideen waa xaq iyo xisaabtii saxda ahayd oo sameyn inay kala hormaraan waxaa noogu soo horreeyay xildhibaan ibrahim yarow saa naga soo horan doona insha allahu tacaala. Sidii caadada ahayd kabacdii waxaan markay labada bili dhamaato ah maanta iyo berri waxaanu tegi doonaa insha allahu maalin weynihii loogu talagalay oo maalinta isniinta ah oo ay bisha soddon tahay oo haddii aad yihahda aan dooran doono guddoomiyihii golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya haddii ay khudbooyinku beri noo dhamaadan waaba noo dhamaan doonan insha allahu waxaa aan siinay musharaxiinta maalinta jimcaha ah iyo sabtiga iyo xadda inay kabaygoodii sameeyaan saddexdaas bili maanta jimco waa maalin labada bili oo kalena inay kabaygooda wataan guruli jimcaha. Marka mudanayaal waa maadsantiin waxaan rajaynaynaa in ilaahay naaleeshiiyo guddoomiye nahaga saddexda sanoo bilaha dhiman mid khayr qaba uu noqdo arrinkan ilaahayna waa fajiyo absurta. Asalaamu allah calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. mudanayaal iyo marweyn waxaa sharaf ii ah
inaan hortiina ka cadeeyo inaan ku taaganahay oo aan u sharaxanahay qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka xildhibaanada sharafta leh waxaan idinka codsanayaa inaad isiisaan codkiina iguna aamintaan mas-uuliyaddaas culus aniga oo tusaale ka dhiganaya xikmaddii nabiyullaahi yuusuf calayhi salaam ee ahayd ilaahay subxaanahu watacaala uu noogu sheegay qur-aankiisa kariimka isagoo yidhi bacda acuudu billaahi min ashaytaani rajiim qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim taas oo micnaheedu ujeeddadeeda ay tahay in muxuu ahaa uu yahay shaksi amaanadaas xifdihii kala ama ehel uu inuu amaanada ama mas-uuliyadda culus ee uu dalbanayo haddii loo dhiibo uu xifdinayo oo amaanadaas ilaalinayo kasoo dhalaali karo iyo in muxuu ahaa cilmigeeda iyo aqoonteeda uu leeyahay gudashada amaanadaas. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa haddii aad ii ogolaataan inaan idinla wadaago sababta ay ku kalliftay inaan xilkan isu soo taago iyo waxa aan qaban doono haddii alla idmo markaad amaanada ii dhiibtaan ama aad ii doorataan. Ugu horeyn, aan ku bilaabo taariikh nololeedkayga oo kooban, magacaygu waa Ibraahim Isaaq Yaro, waxaan ku dhashay magaalada Baydhabo 1972, waxaan dugsiga hoose dhexe uga baxay degmada Waajib, waxaan dugsiga sare ku qaatay magaalada Baydhabo, waxaan jaamacadda ku qaatay darajada koowaad jaamacadda Nairobi ee dalka Kenya, waxaan jaamacaddayda labaad darajada labaad ee waxbarashadeeda ku qaatay ee master's degree ee dalka UK, jaamacadda Roehampton ee London, aniga oo ka bartay culumta la yidhaahdo khayraadka aadanaha, istaraatiijiyada cilmiga istaraatiijiyada khayraadka aadanaha ama afka qaraab lagu yidhaahdo degree of masters of science in strategic human resource management. Waxaan golaha shacabka ku soo biiray oo aan xildhibaan qaran noqday sanadkii 2000 ilaa iyo maanta oo aan joogno 2018 oo aan ka mid ahay weli golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. Muddada aan xildhibaanka ahaa oo 18-kaas sano ah ee baarlamaanka ka tirsanaa, waxaan ka mid noqday 5-tii baarlamaan ee dalka ka dhismay. Waxaan ka qayb galay oo aan wax ka doortay 5 madaxweyne, oo ugu horreeyo madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa lasoo gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda nala jooga. Waxaan wax ka doortay oo wax ka ansixiyey 12 ra'iisul wasaare. Waxaan ka mid noqday golayaasha xukuumadda ee muddooyinkaas dambe la dhisay aniga oo wasiir ka noqday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeeno kala duwan ka noqday wasaaradda hantida qaranka iyo qarabeynta, wasaaradda dib u heshiisiinta iyo jaaliyadaha dibadda, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasaaradda warfaafinta markale, wasaaradda boosnida isgaarsiinta iyo wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, wasaaradda amniga qaranka markale, wasaaradda boosnida isgaarsiinta waana hadda maalin hore aan iska cadilay. Runtii xukuumadda iyo
aan ka mid noqday guddiyada kala duwan ee baarlamaanka oo ay ka mid yihiin guddiga dib u heshiisiinta, guddiga arrimaha bulshada, guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta, guddiga dastuurka iyo arrimaha federaalka, guddiga miisaaniyadda, guddiga guddiga la yidhaahdo maxaa la dhahay arrimaha gudaha iyo amniga, iyo guddiyo kaloo badan. Aniga oo sidoo kale guddoomiye ka noqday guddi kumeel gaara, guddi la yidhaahdo ad hoc committee oo loogu talagalay inuu diyaariyo nidaam hanaanka ama habraaca guddiyada baarlamaanka ay ku shaqaynayaan oo la yidhaahdo parliamentary committee for decisions, kaas oo runtii shaqo badan oo baarlamaanka hadda u baahan yahay una baahnaa oo mustaqbalkan u baahan yahay soo qabtay procedure-ka ay soo diyaariyeenna golaha baarlamaanka laga ansixiyey halkan hoolkan aan fadhino sanadii 2011. Runtii khibradayda baarlamaan iyo khibradayda dowlad shaqada dowladda qaranka aan u hayay dalka waa mid runtii aad iyo aad u ballaaran oo muddadaas dheer oo runtii muddo lagu qaangaaro ah aan qaatay oo aan sahlanayn. Waxaan ka qayb galay muddooyinkaas oo shaqada qaranka aan ku jiray in ka badan 30 aqoon-isweydaarsi ee aqoon kororsi oo runtii lagu kor loogu qaadayay ama sare loogu qaadayay tayeynta xeerdejiyaha ama sharcidejiyaha ama xildhibaanka. Mudan yaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, mudan guddoomiye, aniga oo kaashanaya waayaragnimada aqoonta dheer ee aan u leeyahay shaqada golaha ee aan kor kusoo shaqusay, waxaan ku kalsoonahay inaan ahay musharaxa ugu habboon ee marxaladan adag ka gudbin kara golaha shacabka. Mudan yaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aaday doorataan oo aad codkiina isiisaan, waxaan idin xaqiijinayaa inaan noqdo hogaamiye mideeya ah, madax bannaan, isku kalsoon, dhexdhexaad ah, ku haga dariiqa uu nafarayo dastuurka iyo xeeroosaadka golahan uu leeyahay. Hogaamiye dhexdhexaadka ah afkaaraha ay ku kala duwanaan karaan xubnaha golaha, oo sababta loo doortay ay tahay inay muxuu ahaa waajibaadkooda ay u gutaan si dimuqraadiya oo madax bannaani xoog leh ay ku jirto. Taas waxay aasaas u tahay ilaalinta haybadda golaha shacabka, waxay aasaas u tahay ilaalinta haybadda iyo karaamada golaha, iyo sidoo kale ilaalinta mudnaanta ay leedahay sharafta, xuquuqda, daryeelka iyo xasaanadda xildhibaanka. Mudan yaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad doorataan ood codkiin iyo kalsoonidiina siisaan ood ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan xoogga saari doonaa dardargelinta waajibaadka iyo awoodaha golaha shacabka oo ay ugu horreeyaan matalaadka dhammaan shacabka soomaaliyeed, la xisaabtanka hay-adaha fulinta, sharci dejinta iyo kor joogtaynta hay-adaha fulinta, kuwaas oo ku salaysan nidaamka isdheelitirka awoodaha ama waxaa fiqraad ugu yidhaahdo the system of checks and balances. Mudan yaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, muddadii uu shaqaynayay golaha shacabka waxaa u qabsoomay wax badan oo runtii la taaban karo. Sidoo kale waxaa haray oo inoo yaala waajibaad iyo mas-uuliyado culus oo muhiim u ah jiritaanka nidaamka dowladnimada, sida dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee qaranka, dib u eegista garsoorka, doorashada gaarsiinta dalka, doorashada 2021 iyo 2021, xaqiijinta doorka golaha shacabka ee ku aadan siyaasadda oo ku salaysan siyaasadda qaranka aan idhaahdo, xaqiijinta doorka golaha shacabka ee ku salaysan jaangooyinta siyaasadda qaranka, dib u heshiisiinta
iyo soo celinta midnimada dalka taas oo ku salaysan ama saldhig ay u tahay isqancin, isku garaabin iyo isu tanaasul. Xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dardargelinta howlaha shaqo ee guddiyada golaha, dhisidda guddiga adeegga baarlamaanka, sare u qaadidda tayada aqoonta sharci dejineed ee xubnaha golaha shacabka iyo shaqaalaha baarlamaanka. Waxaan ku dadaali doonaa in la dedejiyo dhismaha xarunta golaha shacabka oo baahi weyn loo qabo oo runtii aan suurtagalahayn sidaan hadda ugu jirno inaan ku shaqeyno. Xoojinta xiriirka golaha shacabka iyo baarlamaanka baarlamaanada adduunka ee aan xiriirka dhow leenahay mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta, waxaan rabaa inaan dur istaago qiimaha ay leedahay haybadda iyo hasaanada xildhibaanka. Xildhibaan kasta oo ka mid ah 275 mudane wuxuu xambaarsan yahay sharafta iyo karaamada in ka badan 50,000 oo muwaadina muwaadin Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed ayuu dastuurka qaranka u jideeyey una muxuu ahaa adeeyey inaan lagu xadgudbi karin lana baari karin hoogadiisa iyo hooyadiisa. Mudanayaal iyo marweyn xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad magac idinkaga ah oo si xushmadi ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa inaad codkiina siisaan oo aad igu aamintaan mas-uuliyadda hogaaminta golaha shacabka oo ah runtii mas-uuliyad ammaanadeeda uu isha ku hayo eegayo run kasta meel kasta ha joogeen ee Soomaaliyeed oo ah wakiilkana. Idinka oo tusaale ka dhiganaya xikmaddii ku jirtay qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ee ahayd acuudu billaahi min ashaytaani rajiim ina khayra man istajata alqawiyu alamiin. Sidaas daraaddeed mudanayaal, codsigayga oo ah inaad ammaanadaas culus idinka oo igu hagaya oo aan idinku daadihinayo rabitaankiina iyo codkiina iyo sharaftiina baarlamaankaas isaga oo isku dhan oo muxuu ahaa ka madax bannaan awoodaha kale ee dowladda si dimuqraadiya u shaqaynaya kaalmaynaya dhismaha qarannimada Soomaaliyeed inaan gaarsiino muddadii xilkana loo cayimay anaga oo ka tagayno magac iyo maamuus dhammaantayda insha allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sababaha
كليتي إنان هوستا وقمشادة حلتان حروس وحاكمدا كذب مكي آن قديري قارهان موراء حروس لشعبين كسوة يقرهان يقول هان أريمها مهم كوا ومرين تتلكينا يزدلون إمدينا يقصي إبني من إلوانا ساحيد بذيه آد وبدن وكتب سنوارا تاق أيام كليتي إنان إفتاق جغنان إنان تطلق سيكرسوني قبضنا وحان أنسانها إن حلك أويهي أمانو يقال الدنيا آخره باسم دينا أين واجب تهي اللوم بتسي على كافسها ودعا نمو إلى حسن مهجر إلى القرآن في سبحانه إنا عرض الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ذلوما جهولا أمانة تتعبوك إن قرأ الدين أنتي ما تنحب قطعين أنو بنادر تستمعينو إلهي المشكرة مدن يا حدي آتينك إنك عبر مكبر الدين يا حسد يا رقف عانيت وأن إذك عبسنا عبنا مشرح نجيو في ميسان وقبنا نصوصر مدن يا مدن أفر إطوانسانو أيا كسر سنة هاي بارمات السوماليا تاسو إيسكو بجير سيئنان سوكس قدقيقة كفلان يفهم كرجامين تقرع شعب إذا أقبلت كرتان طارق نورلين تيجا إذا هريالو وحان هاي قف أكون إلى خبرة طولة سروغة إخوانين تاسو حدير قوصة نالت جنجة حلزة شهد جنجة برهن سيدو كان وحان هاي شخص إلى خبرة طولة أريم عمام متحيئة يوهي أرغن وحان تسوى كسبلي طور إلى طبن سنو أنصار معمولي وزارة كردوان وكم لدى حكومة الفدرالة سيدة إذا بأوحان هاي قف جهل إسكاشيغا آد أقدرية ودتشيغا إيو ودشتغيه مدن يا حدي آن إتي أبي أتكيسا كسواني زينا ديك في أرسدير أن جعبا إنا كور قامي وغولها ولها إيو أرمها بكم إنسان وآنو أرفا إني مدنه هي تنزيل درسار وحاكم إذا دمير تلك جيبسات الدستور دستورك ويجيز كل سنة السرطان وتطليق قوانين دولتنا تدبت ومهم إنسان مدنيان حفا مشارع صحيح مدنيان غالي على أنتك إنسان مشارع سنة خطبة دولتك وماتا على كرامي على قيمي خطبولك على أنتك إنسان وماتا آموسا على أنتك إنسان مشارع سنة خطبة دولتك وماتا تفضل. ناسك الجنوبية. لما سكت هي الصعقة وجد أمنية وجنت يهرب مرنت من نمط شعب الصومالية إذ بجسين تيان بدين تبرشلا فبنت الغالا هرب مرنت أريما أديك برشلا وقبل نيو وان أوه لور أريما تومي ما وان كل أريم وقت بشر دود هاي تهاي إن بنات كوزا سيو سيبر برصوت أنا وهرب mid walba nolo baahan inaan u abaarno xilka gola ahaan loo abaarno hadii aan mid si kooban aragtideeda wax idinka sheego waxa ila tahay dhammaystirka dastuurka waa xil labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya oo toos ugu xilsaaran yahay oo nooga baahan inaan si toos ah oo aan u abaarno aan gabasho iyo gaas lahayn kuna matalsano in asagoo dhammaystiran ugu dambeyn gilcoodkiisa soo afjarmo ديسمبر 2019 حجيتا من نمدا شعب كينا وهو البلاران ونوغ باهم جي عن سيطة وضاعة نمو قطيعان عن سكول قونا كان كون كارنو وعن مقيمي كان الله قيبوت أو أجوه الرئيسو انت ولا هذا لك الصوماليا إيا الصومالي لان وعلى المارمان إن وهو القريدة من نمدا أمد دينا يوجد جيكا زل كينا بسيئة مناج كوا oo ay ugu horeeyso dib u soo noolaynta wada hadalka gobollada waqooyiga ee Soomaaliya iyo Soomaaliland oo loo gudbiyo roobka bunkaro si ay ku jirto daacadnimo wadanimo midnimo jacayl haddii aad ka soo nidiin Islaam waxaan ballan qaadayaa inaan ku hawl galo idinkuna taageertaan ee dowladdu yeelato siyaasad cad oo nidaamsan oo baarlamaanka federaalka Soomaaliya door cad ku leeyahay aan dejinno kuna hawlgalno qeybta labaad waa dib u heshiisiinta iyo nabadaynta bulshadeena waxay ila tahay inaan u baahannahay in kusigeena xaqiiqadaadinta dib u heshiisiinta iyo haddii culinta aan ku horno wax kasta oo dhaqaale ah si uu u horgalo una sameeyo
daraasad dhab ah soo kala soo taliya arrimaha sababa iyo sababaha loo xalin karo khilaafaadka kusoo noqnoqda bulshadeena saddexdeeda, taasoo loo suurtageli karta in aan u howlgalno istaraatiijiyad cad oo dib u heshiisiin dhab ah iyo nabadeyn waarta aan dhexdhigno bulshadeena iyadoo lala kaashanayo hay-adaha dowladda iyo waxgaradka bulshada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in diiradda la saaro shuruucda kale ee loo baahan yahay in diiradda la saaro waxaa ka mid a shuruucda ku saabsan nidaamka isbaa federaaleynta maxkamadaha laanta kasto, dib u eegista ashgeynta shuruucda lagu dhisay hay-adaha amniga iyo difaaca qaranka, dejinta ansixinta iyo meelmarinta sharciga doorashooyinka hay-adaha qaranka, dhiirigelinta axsaabta siyaasadeed, sharciga jinsiyadaha, dejinta sharciga maqaamka magaal madaxda qaranka ee Muqdisho. Mudanyaal, dhammaan shuruucdaasi waxay u baahan yihiin inaan si gaar ah diiradda u saarno dejintooda, ansixintooda iyo meelmarintooda. Laga marmaana tahay in aan kusoo afjarno ugu dambeyn Diseembar 2019 ama ina ka dabamarin kalsaka 7 ee golaha. Haddii aan idinka warramo aragtideeda ku abaaran arrimaha u gaarka ah golaheena, mudanyaal, haddii aad kalsoonida isdhiisaan, waxaan ballanqaadaya inaan si buuxda oo joogto ah u ilaalin doono kala soconaanta awoodaha dowladda oo marna aan ogolaan doonin in laamaha dowladda midna mid kale ku xadgudubto. Waxaan ballanqaadayaa inaan si buuxda oo joogto ah u ilaalin doono madax bannaanida baarlamaanka, xasaanada xildhibaanada iyo xurmada xarunta golaha aan marna lagu xadgudbi karin. Waxaan ballanqaadayaa inaan xorriyadda afka dhiibashada xildhibaanada la xakamayn umaana kasoo gaarin. waxaan ballanqaadayaa inaan horumarino xiriirka xildhibaanada iyo dadweynaha deegaan doorashooyinkooda. waxaan ballanqaadayaa in si wax ku ool ah wax loo qabto xiyadisinta xildhibaanada, kartida xildhibaanada. waxaan ballanqaadayaa inaan sii horumariyo xiriirka baarlamaankeena uula leeyahay dhammaan baarlamaanada caalamka. waxaan ballanqaadayaa inaan dhiso guddiga adeega baarlamaanka, kaasoo aad muhiim u ah howlaha baarlamaanka. waxaan ballanqaadayaa inaan xoojiyo howlaha guddiyada iyo joogtada. sidoo kale waxaan ballanqaadayaa inaan horumarino howlaha xogtaynta guud iyo soo saarka laanta maamulka golaheena iyo sare u qaadidda kartida horumarinada iyo shaqaalaha golaha. waxaan ballanqaadayaa in wadatashi iyo wada shaqayn joogta ah aan ku yeelano xalinta arrimaha siyaasadeed ee dalka lasoo gudboonaada. walaalayaal, mudanyaal, sidaad uqleysaan ballanqaadyadeed aaday u badan yihiin, ma fuli karaan haddii xildhibaanada aan garab keenin. xildhibaanada iyo isu duuban waxaan qabsanayaa haddii ilaahay iyo nasiibo inaan ku siyaabtago intaan aad soo jeeda ballanqaada inay garab nasiiyaan fulintooda. ugu dambeyn, mudanyaal, si wax mutashiil meesha ugu baxo, waxaan rabaa inaan nin xaqiijiyo, ma jiro qofki wata ama aan jeebkiisa ku jiro, aan ka ahayn allah subxaanahu watacaala, ma jirto hay-ad dowladeed wadata, aan ka ahayn golahan sharaf kale ee shacabka soomaaliyeed. waxaan mar kale isxoogsanayaa inaad baxsiina kalsoonidiina siisaan. wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waamaadsanyahay sharaxa. waamaadsanyahay. waxaan rabaa in loo yeero qofka dhigama sharax. xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, shaqaalaha baarlamaanka,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلى السلام علي رأى حنبان عبد العزيز حسن محمد الله تجرد معنا يشرح التاجر حبيب لا يرابه إنت يومي أطلع شعبك أنا يشرح التاجر حتى في الدنيا أطلع شعبك حبيب لا يرابه أبكي في الإنسان وعلي الشجر يا مدن يا ربي لو بهي هي تاسو سفر شرعيه
كدسان و آن عقوب أهي سيدي آن توس سيدي آن تاس سوين لهم وحان و إن آن تاريخ لماذا شرفت للمدر يا سيدان قلت المامي طلبك لحل السجارات الدستورك واجباتك في لبانه براء شعبك وحاكم إله مثلات الشعبك إحساسك إلى دولتك جديدة مرح بنان سمينت سمينت شرعيدة عن سحيدة الشيزيدة دولتها سوماليا لدينا عيك إن حكبت هاي يوم من المرينة حيرك اليوم شرور دورها العالمية أن حبنا كنا ولا ريال حتى دي أقلاتان وحان إيسو جوزنا يا سنودي إنكو آجن إذا شرع سنت أحراز واجبات في مصر مثل هذا الشعب ولا ريال ولا عن شعب سيدة مجعي سكم من قطوة مثل هذا الشعب الصومالية يأتي هل كيف جبان وحا وكيل وكيهي كنتم كن رحل كنتم كن رحل الدمان هذا مرحل كي عن وكيل كنحل لو يتمنى مليون شعب الصومالية وأن قرر ترنق حالة هي ظروفها يكون لي حالة هي ظروفها على أي كتران وعبار لك وقاتل لك وبركة لك ونمت جريء حمله وطني الحمله وعاصمة تغله وحان قضى سرابك استقضى عن قرر إنه هنا ينبطه مثل كثير كما يسوء مصلحته هي ظروفه الحساب تنكو حكومتها سيدة فوحد طلبك اللي حسن السجارات الدستور كان الحساب تنكو حكومتها واقعيتك منها واجبات كبارلمانك وحان قبعها دنانا وهي أرقنمت ديوح وهي أرقنمت ديوح عشرك سوق عدمي دولتي جنس بدلتي وراء بما يتلقي نصرها اللي بعد نصر وحان قبعها حتى ميلاد قبلاتان إنا مدقل قصد كسورة إنا مدقل قصد كسورة كردينو والحساب تنكى حكومتها والمسؤوليات هي حساب تنكى ضمور الكيانية والحيات يقف وعن سيدي وطاعي وكل جوتين إنا استمر كان خلاص سابتما إنا هو الغلط الجديدية اللي هي لها ولا حبنا نحن ولا رجال سامين تشرعي بحق سامي تشرعي وواجبات حقوقي وراهاني وفي الساري هاي وانا حتي عبدو رسام ترسل حيوم لجلينا يا سيبو يجيس الدستورك يطو حام حتى وضبط الرح مقال كتستور جيدو وانا سيبو لجيرا وقوك دارا وقوك دارا هنا هنا مشواقة جنو معناها يجرى يدا وضبط الدستورك دستورك كتكوبية وانا جلاي تكتيس وحن قايتين في سجينينا يبقى ربكو من جهو ده أنفسو جارلو دستور سوا بقسم وصينا نوك كتيرو مباحة وحن سيدو أفكاركو القرينا هنا ومسا كبرا رجينو ونكو بي رجينو إن واجباتك واجباتك كري آدم يارنت مشاريع مشاريع أيضون عن قابس بنائي كتاتان danka kala sida sharciga tilmaamayo ilmaanada baarlamaanka waxay ka soo ka qorin karaan mashaariic sharci waxaa qabada kaalintaasi inta ahnaga maqnay walaalayaal waa xilkiina waa mas-uuliyadiina gacan ayaa ku siinayaa milfadka ruuxiya doorka shariifka ah ee adeegyada الدبانات الشرف ترى ولا رجال عمين تشرح الواجبات في دخول ولا النبوة السارية وما نسي عاد دورة ثانية تشرح من خلال يا دي ميسك تصرف يسوع وحاما هيدين عن الشمس رئيس شرعيقة
kuna taartay ilaahay hortiisa inaan ilaaliyo dastuurka dalka ee hoosaadka kooxda iyo shuruucda kale ee dalka ilaalo. Waxaan jeclahay inaan ka dhameeyo taartay. Waxaan ahay mideeye aan kala qaybin doono xildhibaanada golaha shacabka iyo ilaalinta midnimada golaha guud ahaan. Waxaan ahay garaad shirkijoogyo keliya ee aan xilka ku gorgortamaynin wax gooni aana ku koosan doonin aniga iidaara. Waxaan ahay nin ku fiican la tashiga, sidaa daraaddeed xildhibaanada haddii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u taliya ee waan la tashan doonaa mar walba. Waxaan ahay nin difaaci doono go-aanada xildhibaanada golaha shacabka ee gaaraan anigoo aanan ku dibayin mas-uuliyadda mar aad imataan oo aan codsigaygi maqbasha anigoo ku gadaynaayo kuna jawaay in aad kalsooni iinasii doontaan haddii aadmiirgaar. Waxaan fursadan maanta kaga faa'iidaysanayaa halkan ugana mahadcelinayaa gudoomiyihii xilka iska casilay mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo meel wanaagsan soo gaarsiiyey
حتى تذهب تلقى الرسالة الأولى من تحت الهدف
You are a lot of work.
أنا
يوصيكم الله في اولادكم اذا كلمه هذه الطيبه.
tahay labada gabdhood hal wiil ay dilay leeyihiin soomaali taasay ku dhaqan tahay dadka iskuulsley dhahalka ku yeeshiin walaa tuxlisku maa taraka aswaajiku in lam yakun lahuna walad ma ilaahi tal taasay hadan dadku iskuulsley taasa isku dhaqlaa qofka talaalaha la yihahdo oo muxadaliin ayar ay kala yastuusan fi nisaai kulay ku talaala si ayan aada sutaa soomaali taasay ku dhaqan tahay anagoo anagoo sidaas ah ayaa waxaa lanagu baran hogaamay inaan nahay cilmaaniyiin si arrintaas meesha ugu baxdo baarlamaankii wuxuu go'aansaday oo aan hogaan ku ahaa in ummadda soomaaliyeed ay qanacdo mal waxay isleeyihiin shacabkii ma dowladdii cilmaaniyiin ay noqotay shacabkii shakiga galay si arrintaasi meesha ugu baxdo waxaan go'aansanay in ummadda soomaaliyeed ay ogaato baarlamaanka go'aan dhabay soo saara mooshina la keenay waxaa la yidhi nabiya waanin cilmaaniyiina cilmaaniyiin hiin islaama nahay waxaan aan dhaqaato baarlamaankii si u fadhiistay waxaa la ansaxiyey dalka in lagu dhaqo shareecada islaamka maalkaasa ugu dambaysay in la yihaahdo cilmaaniyiin guusha ilaahay na gaarsiiyey go'aankaas aniga guddoomi lahay iyo kuheeridayda kasoo dhaha iyo cismaanilma howre ayaa guddoonka ahayd iyo ilmaani kale naga shaqaynaaya waxaa kale ka mid ahaa go'aanada aan gaarnay oo masiiriga ah waxaa khatar galay ayadoo laga faa'idaysanayo jilcadeedii sii burburkii nagu dhacay waxaa isku dayay in maaragtay dhulkeen iyo badaheena khatarna geliyo maaragtay waxaa yimid in badda soomaaliyeed khatarna geliyey oo wadahadal iyo si hoose aniga dheeloogeed igu wacasumiya arrintaas anigoo sii hayman haweynaa go'aanka aan ka qaaday ummadda soomaaliyed oo og tahay markii dambeyda baarlamaanka keenay arrintaas go'aan waxaa ka gaaray baarlamaankii waxaa la yidhi annaga burburkaan cidna noogama faa'iideysan karto dacwona naguma jirto cidii dacwo qabta dacwooto maaragtay go'aanka isna baarlamaanka soomaaliya afkaradkii hoosta lanaga soo geliyey si cad lagu dhiiday waana ogtihiin taarikhda waxaan kalena sahiinay shuruudo aada u badan oo dalka muhiim u ah waxaan kale maaragtay runta xusid mudanku dib u howlgelintii xarunta baarlamaanka maanta aan ku shaqsanahay waxaa jirtay walaale aan idiin sheegayaa meeshaan waxay ahayd nimaaga xoolo baqdigooda iyo meel lagu xaaro iyo meel aan la dhexmari karin markuu baarlamaanku waayay meel u fadhiisto naftan xurnay annagaa qashankii ka haadnay saddex bilood ee ku qaadatay sida hadda uu yahay inaan soo gaarsino keliya waxaa naga bedelay kuraasdii iyo dirbi banaanka ku wareejiyey waagaas anagaa saas yani waxyaa ka mid ahaa baarlamaanka go'aanka aan qaadanay waan hogaamiyay inay ka mid tahay waxaan kale arrintaas waagaas ka mid ahaa isfaham oo runtii aad qaali u ahaa oo hadda xeer allaha siiyay guddoomihii hadda hase iska cajilay hadda heshiis labaa ka dhigay waa qisida xarunta in loo geeyo codsiga dowladda turkiga oo anigii ku xasuusay iyo wafdigeyga turkiga codsigaas anigaa geeynay waa isa soo fahmnay waxay yidhahdeen waan imaan doonaa guddidii hadda yeeraatay arrintaas maxa dhamaysadkeed waxaa ku guulaystay guddoomihii hadda hase iska cajilay aan ugu mahadsan yahay taasna isfahamkeed kow annagaa soo badhaanay waxaana gaadhay ka mid tahay walaaliyaal waxaa kale rabaa inaan idin sheego markaan wasiirka garsoorka ahaa hay-adda heeka garsoorka la yidhaahdo waagaas yaan maaragtay aniga maaragtay sii andhasay markaan wasiir garsoorka ahaa yaan maaragtay arrinta iyo hadda garsooryaashii ayaga waa soo ururinaya marka muddadaas booban arrimahaasaan ku gaarnay waxaan rabaa aragtidayda foga waxay qabanaya bartoo ay waajibisan walaaliyaal aniga waxaan dhabaa aragtidayda ansaxiinta shuruucda warjabinta leh dan ku leh inaan ku degdegno oo aan si deg haddii aad ii doorataan cirka aan maanta idin ka codsaday cirka aan u taaganahay oo aan maanta idin ka codsaday walaaliyaal haddaad ii doorataan waxaan u howlgalayaa anigoo hilmaanada iyo sharafta leh taladoodana ku dhaqmaayo in maaragtay shuruucda martabinta leh oo qaarkooda ka loo yaalaan inaan dibsid ku dhamayno waxaan kale rabaa inaan idin xasuusiyo dalka mid walaaliyaal ma ahaan karo asigoo ku meelgaarkii ka baxay dastuurkiisi ku meelgaar ma ahaan karo dastuurkaas inuu noqdo dastuur dhamaystiran oo afliisi iyo dhanaada dhamaystiran inuu noqdo dhisidda waxaanu ku deeyaya waxaan rabaa dhisidda inaan maaragtay ku hoolgalno federaaleen iyo demoqraadeen dalka inaan ku hoolgalno iyo idinku hogaami doono haddaad ii doorataan dhisidda maaragtay sufiyada madaxa banaan ee dastuuriga ah oo weli noo harsan in la dedejiyo oo idinku hogaami doono haddii ilaahay miradi doortaan guddiga adeega garsoorka oo baarlamaanka miisaaniyadiisu madaxa banaan uu u yeelin la-yahay taasna waxaan idinku hogaaminaya haddaad ii doorataan siday ugu dhaqsiban guddigaas in la magacabo si baarlamaanku madax banaanado miisaaniyadiisu taas maaragtay walaaliyaal waxay ku mid
1992
مدينة الكوب بينونا دي جري هيا واحد مري في السنترال بدل هيا كم مري إسكي كم مري في تبع هيا بدل هاي واحد كم مري حبيت لي هذا ليجل إيه كاتو شغلي سي تاي سلا صور كمدار كل كل كاتو تاي دوم ماري دوم حال يتطلع بريو ولا جاي إسكي غيره ولا جاي إسكي واحد مري هيا شريطانا كريطانا ويري وفرنسا بينونا كم فرنسا waxaan kala furay aan qoray buug badan oo dhinaca beeraha ku saabsan haddaan taas ku baxo aniga markaan xildhibaan 2016 aan u soo taagay 5,000 diiwaangelin hadda waxaa iga bixiyay shacabkii aan maxaa lahay u gurmaday maalinka keliya 100 dollar aan bixinay ku soo helay xildhibaanada marka intaas aan kusoo gudbo taariikhda xildhibaanada sharafta leh waxaan halkan isku soo taagay inaan maqlo qiyamka golaha baarlamaanka ku jira dalka soomaaliya waxay tahay baahida shacabka soomaaliyeed uu qabo inuu helo hoggaan umadeed oo cadaalad ah kana gudbiya marxaladan aad ku dhibadan uu shacabka soomaaliyeed ku jiro loogana saari lahaa kalsooni sarada iyo dowladooda ay ku qabaan xildhibaanada sharafta leh sharafta badan waxaan ahay muwaadin soomaaliyeed oo raba in shacabka soomaaliyeed ku noolaadaan nolol sharaf badan oo lamid ah dad dunida ku nool oo kale taasina waxaa lagu gaari karaa marka la helo hoggaan umadeed oo ku habiya sharafta ay ummadiisa leedahay muranayaal iyo mar weyn waxaan ahay shabki ku cusub golaha shacabka waxaana markii labaad aan ku soo taago xilka guddoomiyaha baarlamaanka anigoo ku shidaal qaadanaya in uu isbedelka shaqaynayo waxaa loogu kordhiyey baarlamaanka sharafta le waa waxaan rabo inaan ku noqdo afhayeenka golaha mudane muddadii halka sana iyo kore ahayd aan ka tirsanaa baarlamaanka waxaan arkay inay naga maqan yihiin howlo badan uu baarlamaanka qaban lahaa oo gaabita una baahan in laga gudbo haddaba anigoo og in golaha uu horyaalo shaqooyin tiro badan oo ay ka mid yihiin dhamaystirka geedi socodka dugeegista dastuurka hirgelinta nidaamka xisbiyada qaran iyo doorashooyinka qof iyo cod diglinta hay-adda amniga iyo dib habaynta dastuurka dhamaystirka guddiyada qaran la dagaalanka musuqmaasuqa dhamaystirka shuruudaha kale ee dalka inta laga gaaray 2020-ka duweegista xeer hoosaadka baarlamaanka iyo wada shaqaynta aqalka sare ee golaha shacabka iyo dowmista dalka u yaala iyo shuruucaha intaas in ka badan waxaan u baahanahay waxay u baahan yihiin in golaha lagu helo hoggaan u istaaga si cadaalada loogu hogaamin lahaa codka shacabka oo aad idin kuma tashaan aan ahayn wax shabsi keliya ama kooxaysi lagu maamulo waxaa loo baahan yahay nin karti leh iyo geesinimo leh oo ku difaacaya shuruucda dalka mudanayaali mar weyn waxaan ka shaqayn doonaa wadadib golaha shacabka sidii aad u mileyn lahaa iyadoo marka laga reebo shacabka soomaaliyeed golaha shacabka isaga laga bilaabo dibeeshiisinnaba si shacabka soomaaliyeed u gaarsiiyo dibeeshiisinnaba sidii loogu soo dabaali lahaa ummadda colaada qarniga ku dhowaad ay haraysay haddii aad ii doorataan xilkan waxaan dib u habeyn doonaa guddiyada baarlamaanka qaar ka mid a anigoo u raadinaya cidda aqoon ahaan fulin karta hawsha shaqee kare waxaan xoojin doonaa la xisaabtanka xukuumadda waxaan baarlamaanka federaalka samayn doonaa la xisaabtan daba iyadoo shuruucda loo mari doono iyo in shacabka soomaaliyeed u keeni doono qofkii aan xiddiisa gudin si dabaha loola xisaabtami doono haddii aad ii doonataan xilkan waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa ajendooyinka sida ay u kala horeeyaan oo jadwalaysan inaan ku hogaamiyo ajendada inaanan ku hogaaminin ajendo daaqada ka soo geli doono uusan jiri doonin haddii aad i doorataan xilkan waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa la tashi labadayda guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiyada baarlamaanka iskamana gaari doono go-aan kelinimaa iyadoo golaha shacabka uusan u coday haddii aad ii doorataan xilkan waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa in mas-uuliyiinta sare ee dalka ay ku shaqeeyaan wixii uu dastuurka farayo laguna xadgudbi karin sharciga dalka waayo waddan aan sharci ku dhisneen ma noqon karo dowlad mabda'a dowladda waa saraynta sharciga dalka u yaala haddii aad ii doorataan xilkan waxaan baarlamaanka sharafta leh ku hogaamin doonaa in la waafijiyo shuruucaha dalka kuwa dowlad goboleedyada iyo federaalka taasoo horumarinayo dastuurka dalka mudanayaalay mar weyi baarlamaanka sharafta leh waxaan ballan qaadayaa in shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalab dhammaan aan u raadiyo xuquuqda maqan taasoo aan la xisaabtimi doono wasaaradaha shaqada ku leh si loo horkeeno golaha shacabka mudanayaalii mar weyn xildhibaanada sharafta leh waxaan ballan qaadayaa inaad heshaan xuquuqdiina mushaar 28 intaan la gaarin
warbaahin kale waxaan hagaajin doonaa xiriirka wada shaqeyn ee hay-adaha dowliga sida kale haddii xilka aan qabto waxaan soo gudbin doonaa wixii hanti aan leeyahay waayo waxaan rabaa inaan maalinta aan ka tegayo shaqada si dhabal ila xitaa waxaan ilaahay ka baryaa inuu waabijiyo hoggaanka baarlamaanka federaalka soomaaliya sideedaba soomaaliya cidna uma maqna ceedna uma badna anna cidna iima maqna ceedna iima badna hadda waxaan anigu waxaan ahay qof iswada ee aan cidno wadin waayo waxaan horteyda yaalla maalinta qiyaamo qaasi aan u qaatay ummadda soomaaliyeed walaaliyaal aan badbaadino sharafta baarlamaanka xasaanada xildhibaanka ay leeyihiin inaan difaacno iyo inaan qaranin ama aanan ka hor imaanin booshin ay wataan xildhibaanada waay ugu baldana oo ay ugu lahayaa booshin ka keentaan maalinta ay doorata haddaa booshin keentaan waxaan bixinayaan waan horteynayaa baarlamaanka walaaliyaal ilaaha baan idinku daashee waxaa doorta qof ilaahay wartiisa qalan idinku kala doorta doorta cid allaada ciddii qaranka soomaaliyeed sumcadda baarlamaanka uu leeyahay ilaalin kara doorta laba kun iyo toban iyo haddaad xasuusataan bisha febraayo 28 doorashadii madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaaje waxaa caalamka iyo bulshada soomaaliyeed ku muujisay inaanu nahay baarlamaan xura oo mateli kara bulshada soomaaliyeed taas kulamida waanu rabnaa inaan maanta tustaan bulshada soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed iyo bulshada caalamka walaaliyaal doorta cid allaala ciddii qarankan soomaaliya sumcadda baarlamaanka uu leeyahay ilaalin kara walaaliyaal doorta ciddaa ku aragtaan inay badbaadin karaan baarlamaanka soomaaliyeed waxaad haysataan ammaanadii shacabka isoo doortay ee ammaanadaas ha dayacina haddii aadi doorataan kursigan hadda uu siihayaa uu ku yahay guday aan rabo inaan ku fadhiisto maalinta talaadada maxamed waa idin duceynayaa insha allah waxaan rabaa inaad waxaana ka hor imaanaya wax walba oo dulmi ah oo la samaynayo hadday maxaa la lahay oo dulmiba aan arko waa hor istaagayaa waxaan difaacayaa sharafta baarlamaanka waxaan u shaqaynaynaa shacabka soomaaliyeed hadalkaygina meeshaas aan kusoo koobayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa mahadsan yahay musharaxa mudanyaal iyo marwooyin khudbadihii maanta ay noogu talagaleen xisiga soo qaabada doorashooyinka Another
waxaan jeclaystay fadhigii ugu keeno.